shirkadda Samsung Food Industry oo ku caan soo saarista sharaabka noocyadiisa kala duwan jabista iyo sidoo kale biyaha ayaa adeegyada hufan ee bulshada u qabta aan ku soo bandhigay carwada wax soo saarka warshadaha dalka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddaasi oo u taagnaa qancinta macaamiisha shirkadda Samsung Food Industry oo telefishinka Star booqday ayaa ka warbixiyay adeegyada hufan ee bulshada u qabtaan waxana hadalladoodii ka mid ahaa kambaniga runtii waxa la aasaasay sanadii 2003 wax soo saarkii ugu horeeyayna wuxuu suuqa soo galay 2004 sheegii ugu horeeyay waqtiga la soo saaray runtii wuxuu noqday sheeg aan imika caan kana ku noqonay dadku ay noo yaqaanaan sharaab aan warshadeeda lagu yaqaanaa inta badan oo ah itemka ugu caansan marka la eego itemada aan soo saarno sharaabkii ugu horeeyay soo baxayna wuxuu ahaa sharaabka 900 gram muddo kadib waxaanu ku soo kordhinay warshada jibista oo runtii iyadana wadanka wax weyn ku soo kordhisay waxyaabaha kale aan ku soo kordhinay muddadii kamar ugu jiray waxaa ka mid ahaa nacnaciyo kale 2014 kiina waxaan ku soo kordhinay lowska oo isaguna laba nec ka koobnaa 2016 kiina waxaa ugu dambeeyay oon ku soo kordhinay wuxuu ahaa biyaha oo iyagu qaybo kala duwan ka kooban runtii markaa warshaddu waa warshadda baaxadda leh shaqaale badan ayaa ka shaqeeya kolley waxaad moodaa sektorkan warshadaha aynu ku jirnaan ka shaqeyno inuu yahay sektorka micnaha lagu aqoonta yar yahay markaa eegto xagga awareness-ka bulshada waayo dadku inta badan kama warhayaan alaabo badan oo dadku isticmaalaan oo guryaha lagu isticmaalo meel walba lagu isticmaalo waddanka lagu soo saaro ayaa waxaa laga yaabaa dadku inuu haystaan wax dibadda laga soo saaray inuu yahay runtii waad arkaysaa maanta carwada intaa la eeg waxa ka soo wada qaybgalay waa warshado midhan dhammaantood oo warshadeedan Samsung Food Industry ay ka mid tahay runtii warshaduhuna dee waa xaweeyaan sektor soo koraya economy-ga waddanka waxaa loo qaybiyaa guud ahaan 4 sektoro waaweyn sektorka resource-ka wax alla wixii waddanka ka soo baxa hadday beero tahay hadday macdano tahay hadday kaluumeysi tahay iyo wax alla wixii lamida macmiisha iyadana mar walba waan u helanahay raaligelintooda insha allah bidin illahi alkariim carwadan maanta ciddii noogu soo booqatana offerkaasaan u haynaa inay promotion fiican ka helayaan alaabta noocii ay iibsadaan markay quantitiesa ay iibsadaan delivery-na loogu dari doono insha allah bidin illahi alkariim inta soconaysa carwada lixda cisho carwada soconayso unbay ku kooban tahay offer xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.